maantana hawiya hadduu kursiga fadhiistay daarood nin ee aha imaanayo war ninkaasow sumcadda daaroodna ha ku dheelin sumcadda soomaaliyeedna ha ku dheelin qabweynnimadii oo afrikaan oo soomaali ama adduunyada a ku lahaynna ha ku dheelin shacabka muqdisho waxa ay dirayaan fariin ku wajahan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud isla markaana ah shaqsiga loo xulanayo inuu noqdo wasiirka koowaad ee xukuumadda cusub ee soomaaliya shacabka magaalada muqdisho fariinta ay dirayaan ee ku socotay madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda soomaaliya waa in ra-iisul wasaaruhu uu yahay shaqsi wax ka qaban kara dhibaatooyinka dhinaca amniga ee guud ahaan ka jira dalka gaar ahaan kuwa u gaarka caasimadda soomaaliya oo dhammaan hay-adaha dowladdu ay ku shaqeeyaan inuu yahay shaqsi wax ka qaban kara dhibaatooyinka dhaqaale ee muddada dheer dalka haysta shaqa la-aanta iyo sidoo kale saboolnimada raagtay ee ka jirta dhulka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya waxay sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda ay usoo jeediyeen in ra-iisul wasaaruhu waxay sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda ay usoo jeediyeen in ra-iisul wasaaraha cusub uu noqdo shaqsi ka fog siyaasad kooxeed mid beeleed isla markaana aha shaqsi dhammaan muwaadiniinta soomaaliyeed ay u sinan yihiin wasaare waxay u baahan tahay bulshada aad maaragtay u kala yaqaana jawiga yaqaana magaalada maaragtay xasaradeeda iyo dhibkeeda maaragtay ka qaadi kara culayskan hadda taagan oo jadwalba xiran yahay meel walba dhagaxan taagan tahay meel walba bir ku xiran yahay ka qaadi karay u baahan tahay ra-iisul wasaare shacabka wax ka yaqaanay u baahan tahay oo maaragtay shacabka culayskiisa maantay ka dusool qaadi karay u baahan tahay marka kaasina keeni doontaan rajaynaa madaxweyne wax badan waddankan u qabtaa tahay culayska jira waa fahmi kartaa waa nin hore u soo maraa tahay muqdishoad ku dhalatay marka madaxweyne cilkaagana allah ku fududay ra-iisul wasaare aad ku qanacsantahana inaad keeni doontaan rajaynaa insha allah runtii ra-iisul wasaarahaan u baahannahay waxaan u baahanahay ra-iisul wasaare dallad ah oo dadka dhan ay hoos geli karaan wacyiga hadda lagu jiro iyo baahida iyo duruufaha lagu jiro annagoo aragna nin samata bixin kara oo maskaxdeedii iyo aqoonteedii baa loo baahan yahay waxaan marka kula talinayaa madaxweynaha qaranka waxaan arkaynaa ra-iisul wasaareyaal badan niman doonahaya oo ayaga dabada laga soo ruuxaya ama ay dad qaasa wataan waxaan leenahay maanta qof wata dalka ma samata bixin karo ee qof aad maskaxdaada adugu ku keentay oo aad kasoo istaqaaraystay oo aad kasoo micnaha kasoo nuxurbixisay dalkan inaad u dhiibtid baan kugula talinaynaa dalka maanta uma baahna nin nafjeclaysi ku socda iyo nin dabada ka wato nin ummadda u siman oo dallad ah hadduu dallad noqo anagu waa hoos gelaynaa laakiin hadduu dallad noqon waayo dadka soomaaliyeed waa kala baxayaan waana ka tegayaan marka ra-iisul wasaare waxaan u baahannahay sharaf leh oo aqoon leh oo dulqaad leh oo karti leh oo indheergarad aan u baahannahay uma baahna ra-iisul wasaare mataqaan laablakaca madaxweynaha soomaaliya oo cusub waxaa laga sugayaa ra-iisul wasaare asiga madaxiis ka keeno oo madaxiis ka keeno ra-iisul wasaarena wato oo qabiil laga keenay oo iyeel waa ku garbiyey oo garabaa ku siiyey laleeyahay ma rabno annaga ra-iisul wasaare asiga meeshu ka keenay asaa yaqaana ra-iisul wasaare waaye arrina waayo haddaan kor waa soo shaqeeyey dhulkan waa joogi jiray madaxweynuhu nin wax khibrad ule waaye waxuu soo saaraa laakiin ragga qaarkiis oo hadda masayr iyo balaayo u yimid warkood yuun yeelin madaxiisa ha ka socda nin detora waaye nin wax yaqaana waaye nin waddan ku soo shaqeeya waaye nin wax fahmi kara waaye soomaaliya waxay u baahan tahay ra-iisul wasaare daacad ah saa u jeedna dalku wuxuu ku jiraa marxalad kala guur ah waxaa soo laabtay waa madaxweyne dalka hore uga soo qabtay xil ra-iisul wasaaraha ay soomaaliya u baahan tahay wuxuu noqon karaa ra-iisul wasaare ka baxsan marxaladaha kala guurka ah iyo xaaladda dalka ka jirta oo siyaasadda ka baxsan in la keeno oo siyaasadda ku cusub ra-iisul wasaare qof keensaday ama state ha ka imaado heer maamul goboleed iyo heer federaalba cidda uu soo hoosgala ha soo hoosgalo soomaaliya waxay u baahan tahay ra-iisul wasaare ka baxsan siyaasadda maxay ahaytay oo qof aragtidiis aan ku socon ee ula shaqeeya madaxweynaha si daacada madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa insha allah dalka inuu gaadhsiiyo doorasho qof iyo cod ah maantana hawiya hadduu kursiga fadhiistay daarood nin ee aha imaanayo war ninkaasow sumcadda daaroodna ha ku dheelin sumcadda soomaaliyeedna ha ku dheelin qabweynnimadii oo afrikaan oo soomaaliya ama adduunyada a ku lahaynna ha ku dheelin ra-iisul wasaare fiican oo dhallinyarada boqolkiiba afartan ama soddon yaa miisaaniyaddiis wax ku bixiyo oo maantadan dalku wuxuu u baahan yahay dhallinyarada in la shaqalgeliyo in shaqa abuur loo sameeyo wax badanaa imaanaya dalka waa waxfaa'iida asia looga soo shaqo tagaa iyo yurubiyaanka waa ognaha anaga xaqiiqada markii laga hadlo dadka marka dadkeenna way baahanyiin baajo wataa waa bajaajle mastaro wataa waa bajaajle waxa waaye shaqo ma haayo
nin afrikaana la yaaba inuu dhulka meelaha qaar ka xaq ognaan dad soomaali aan shaqooyinkaas qaban karin iyo shaqooyinka sii badan marka dadka iyo dalkaba ha loo naxo soomaaliya waxay u baahan tahay ra'iisul wasaare bulshada soomaaliyeed isku wadi kara duruufaha siyaasiga ah jirana wax ka qaban kara bulshada soomaaliyeedna gaadhsiin kara doorasho qofiicooda sidoo kalena xiriiradii arrimaha dibadda wax ka qaban kara nidaamka federaalka ama iyo dastuurka kubeelgaarka ana sidii la rabay uga howlgeli kara ra'iisul wasaare dulqaad leh ra'iisul wasaare go-aan decision may kara oo go-aan qaadasho leh ra'iisul wasaare madaxweynihiisa ay leeyihiin xiriir dhow ra'iisul wasaare waxaa loo baahan yahay madaxweynaha wada shaqayn dhaba ka dhexayso oo maxaadaana karti leh oo leh karti leh dulqaad leh dadka isku hayn kara madaxweynihiisana ay kaaf taagin ayaa loo baahan yahay isaga oo aan loo baahan yahay waxaan ahaa sheekh maxamuud weynaha madaxweynaha cusub ka codsan lahaa ama talaabo soo jeedin lahaa inuu noqdo ra'iisul wasaare dalka jooga oo dibadda laga keenay sababta madaxweynuhu waxa weeyaan waa nin dalka muddo joogay oo intaasoo sano joogay dalka gudihiisa isna uu noqdo maxaadaanay ku dalka jooga ra'iisul wasaare dalka jooga in la keeno ayaa loo baahan yahay soomaaliya waxay u baahan tahay ra'iisul wasaare wanaagsan oo dalka iyo dadkaba wax u qabta oo aan ahayn ra'iisul wasaare aan fadhiida uma baxno soomaaliya waxay u baahan tahay ra'iisul wasaare la shaqeeya madaxweynaha oo dalka iyo dadkaba dee halkaa uu maanta mar ayo kasii taabaqaado oo wanaagsan ayay soomaaliya u baahan tahay laakiinse annagu waxaanu jecelah ra'iisul wasaaraha loo baahan yahay waa ra'iisul wasaare wanaagsan shacabka ku faraxsan yihiin waa mid madaxweynaha la shaqeeyo waa mid ummadda soomaaliyeed garab galo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waa mid aysan kasoo sheeganin waxaa laga sugayaa inuu dhawaan soo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee hogaaminaya golaha xukuumadda oo ah hay-adda fulinta islamarkaana qabata shaqooyinka ugu muhiimsan ee dowladda dhexe waxayna sidoo kale dadku ay ilgaara ku hayaan shaqhsiga uu noqonayo iyagoo dalbanaya in ra'iisul wasaaraha cusub uu noqdo shaqhsiga isku hogaamin kara islamarkaana isku keeni kara hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed sidoo kalena wax ka qaban kara dhibaatooyinka raagay ee dalka ka jira sida dhibaatooyinka amniga dhaqaale xumid sidoo kalena ka saari kara marxaladda soomaaliya ay ku jirtay ee doorashooyinka dadban dalkana gaarsiin kara doorasho qof iyo cod ah cabdin cadasib ee muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.